اللهم اغفر لأهل القبور من المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات واجعل الله الله نحرسته امام فاطمة ابو كر وكتر سنه شقالها ورباهنت شبله ayaa maanta waxaa lagu aasay qabuur ku yaala Jabadgelle deegaanka Ceelasha Biyaha ee duuleedka magaalada Muqdisho. Ehel qaraabo iyo saaxiibo ay soo wada shaqeeyeen ayaa ka qayb galay aaska marxuum Faadumo Abuukar. Salaadii janaasada ayaa lagu la tukaday meel aan sidaasi uga fogeyn halkii lagu aasay. Maama Faadumo Abuukar waxa in dhawaanahan ay ku hawlaneed qaban qaabada arooska wiilka kaliya ay ifka kaga tagtay Yusuf Abdul Qadir oo loo madlana todobaadkan gudhiisa. Bismillaahir Rahmaanir Rahiim. Inna lillaahi wa inna ilayhi raaji'uun. Xameeshan ugu tacsiyeena dhamaan shaqaalaha idaacada oo maamada dhawr intaas isla soo shaqeynayeen. Kulli qeyr badan waa haysa waxaan iga codsan lahaa in iska cafisiin sabir iyo iimaan aan kulli u naga wada siiyo. Gadaasheed Ilaahay uu sanna fidnaanin ayadana kulli gudkeeda waa geenee Ilaahay anagana sabir iimaan aan naga siiyo. Inna lillaahi wa inna ilayhi raaji'uun. Maama Faadumo ayaa ka mid ahayd udubdhaxaadka shaqaalaha shabakada warbaahinta Shabeelle iyada oo muddo 7 sano ah ka tirsaneed shaqaalaha warbaahinta. Madaxa shaqada iyo shaqaalaha shabakada warbaahinta Shabeelle iyo qaar ka mid ah asxaabtii iyo howlwadanadii ay soo wada shaqeeyeen ayaa ka tacsiideeyay geerida marxuum Faadumo oo saaxiib dhow la ahayd shaqaalihii ay soo wada shaqeeyeen. Inna lillaahi wa inna ilayhi raaji'uun. Anigoo ku hadlayo magaca maamulka guud ee shabakada warbaahinta Shabeelle kan shaqaalaha waxaa tacsiid tiraayeen loo dilay ehelada marxuumada oo ugu horeysa hooyadeed Xalime Ibraahim, walaasheed Deeqa Abuukar, wiilkeeda Yuusuf Cabdiqaadir. Annaga nafteena kulli waa isagu wada tacsiyeenaa. Hooyo Faadumo, hooyo ahayd kurisa ah, runtii shaqaalahaan waxaa wada shaqeynayna ku dhowaad 10 sano. Qalbiyadeena kama goyn doonto xanuunkeeda, waa la tiriyaysannahay. Runtii naf kastaana way dhimanaysaa. Maanta waxaan u hoynay gurigeedii saxda ahaa. Waxaa nagu waajib ah qof walbana laga rabaa inuu cafiyo, u duceeyo, annagana samri iimaan u naga siiyo. Ilaahay wa inna ilayhi raaji'uun. Ilaahay wa naxariista Faadumo. Maanta waxaan isugu nimaadnay duugta Faadumo, Faadumo Abuukar Shiikh. Ilaahay aanu naxariistan leenahay wax kale aan u wadno male. 2014 gacad ku soo biirtay 7 sano ay gacad ka shaqeynaysay. Qof waxay ahayd hooyo, hooyo noo ahayd. Marka waxaan dhihi karnaba Ilaahay aanu naxariista waa qofka ugu fiican oo idaacadda lasay soo kala lahay ahayd oo idaacadda 11 saac ayaa bar shaqada soo gasha. Qofka u horreeya baa soo garaa subaxii ay ahayd Faadumo. Waxay u hoyatay gurigeedii saxda ahaa. Qof walba naga midana waa meel ay sugeyso halkaasi. Waxaan Jannatul Firdowso Ilaahay uga barayaa inuu ka waraabiyo ehelkeeda iyo qaraabadeeda iyo dadkeeda iyo saaxiibadeedba in iyagana dabadeed uusan nafidnayn. Inna lillaahi wa inna ilayhi raaji'uun. Haddii aan nahay dhammaan shaqaalaha shabakada warbaahinta Shabeelle, maanta waxa ay nagu asteysan tahay maalin aad u murugo badan. Waxaan aasnay qof noo ahaa waalid, hooyo, walaal. Faadumo Shiikh Abuukar waxay ahayd dhammaan hooyadeen. Ilaahay u naxariisto. Waxay dhadhaminaysaa oo adduunka dul saaran Faadumo Abuukar. Waanan ugu yeeri karnaa damagaxeeda. Wallaahi ma qiyaasi karo dareenkayga. Maama Faadumo ayaa u geeriyootay xanuun soo wajahay muddo 3 maalina oo ay xanuunsaneed. Ugu dambeyn waxa ay ku geeriyootay isbitaalka Martini ee magaalada Muqdisho. Maanta ayaana lagu aasay qabuur ku yaala inta u dhaxeysa Muqdisho iyo Afgooye. Maamulka sare iyo shaqaalaha warbaahinta Shabeelle ayaa uga tacsiyeeyay dhammaan qaraabada, ehelada iyo asxaabtii ay ka geeriyootay iyaga oo Alle uga bariyay inuu samir iyo iimaan ka siiyo iyadana jannadii Firdowso uu ka waraabiyo. Aamiin.